ما قبو أنيقو ما قبو إن سجاشن يكودي هرتا قف عانو لستي مترين ديبكو ميل والبوسو غاري قف والبوسو غاري أنيقونا ما قبو إن دات كلو جوجو ديو أملي را سجاشن يكودي أيا لغو لابان يا قلوكو فايدة مترتو قلو عانا كل ستنة مترتو مركا داتكا إن وحا داتكا أون لحسوسين هيا دول النمدو هداي فراحة كبحدو إنتان هيسان هداي فراحة كبحدو sagaashan iyo koodi iyo meel ka xun inaan tagi karno qof raba in sagaashan iyo koodi lagu laabto ma jirto taariikh madow weeye oo dadku ii sheeg dagaal iyo cagabarar iyo gaajo iyo qaxooti la soo maray ma rabna halkaas in la aado laakiin waxa meesha yaala hanaanka dowladnimada hadii aan la isla ogolayn ee la boobo oo la yiraado qof gaar ah ayaa ku talinaya lama aqbali karo waqtigu waqtigii hore ma ahan dadkuna dadkii hore ma ahan adduunyadu waa furan tahay waa la maskax furan yahay informationku meel walba uu yaalaa dadku xuquuq bay leeyihiin dastuur baa noo yaal arrinta kaloo meesha taalla wax weeye waddanku ma lahan central command waddanku waa federalism gobolka uu madaxweynuhu doorashada ka helayo gobollo kale uusan ka helin ayaa jira marka sagaashan iyo koodi qolo caana ku lisatay ma jirto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu adnaan leedahay waxaan ku noolahay Sweden Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xuddu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.